iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyay ay soo tarayeen qeyladhaan baasan oo ku wajahan abaaro saameeyay dad iyo duunyo oo ka jira gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Soomaaliland ayaa gudida abaaraha gobolka Togdheer oo kaashanaya shacabka ugu jira gurmad xoogan oo lagu samata bixinayo dadkani ay ku habsatay abaartu. qaar ka mid ah ganacsatada Burco xaafadda Xiradhiig iyo qurbajoog u dhalatay magaalada Burco ayaa soo gaarsiiyay deeqo kala duwan oo ka koobnaa lacag, raashin, dhar iyo biyo ay ugu talagaleen walaalahooda ay saameysay abaartu. waa kuwan gudida abaaraha gobolka Togdheer iyo dadkii soo gaarsiiyay deeqdani oo ka hadlaya gurmadka loogu jiro dadkani abaaruhu ku habsadeen iyo inta ay kaga qayb qaadanayeen gurmadka. anigu halkan waxaan ku dhiibayaa lacag yar oo iga soo daba dirtay markaan Ingiriiska ka soo dhoofay in la yiraahdo Saare Cabdilaahi Warsame iyo group hablaah oo ay saaxiibo yihiin. waxaan doonayaa inay tusaale u noqoto qurbajooga kale. Maxamed aniga oo ka wakiilay shirkadda warshadda Ilatango wakiilka gobolada bari ah kana mid ah boardka shirkadda waxaan halkan ku guddoonsiinayaa gudida abaaraha gudida tabarucaadka abaaraha $1,500 iyo Masjid Abubakar Sidiiq oo ku yaala xaafadda Xiradhiig ku guddoonsiino guddoonka iyo gudida abaaraha raashinku waxa weeye 62 kiish oo isugu jira daqiiq iyo sonkor iyo bariis. maryuuna waxa weeye 5 mudadood oo marya ah oo barooya weeye. anigoo ah Nuur Ducaale Diiriye waxaan ku wareejinayaa gudiga abaaraha gobolka Togdheer lacag dhan $5,000 oo ay soo direen hablaha degan Washington. gabadh la yiraahdo Xamda Saciid oo magaalada Birmingham degan iyo gabdho walaaladeedu la shaqeynayay ayaa isxilqaamay waxay soo shubeen oo gudida abaaraha gobolka Togdheer ku soo wareejiyeen lacag dhan $835. waxa la yiri waxyaabaha ajraadka xasanaadka laga helo waxa kamid ah tan oo kale maanta oo kale baahida waa ka guddoonay walaasheen Saynab Cabdilaahi Warsame oo soo wakiilatay Muuse lacagta ay ka soo dirtay waxa ay dareenkay bixinayso ma eegayno amount ka ay tahay $430 waxaan leenahay Ilaahay ka jisaysiyo meel wanaagsan way ku gali doontaa. waxaan iyagana ka guddoonay shirkadda Ilatango Ahmed Shabac ma aha markii ugu horeysay waa markii saddexaad waxaanu nagala mid yahay gudida abaaraha. waxa jira dhowr nin oo khayr qaba gudida abaaraha ku jiro mar kasta oo ay arkaan ama baahi soo jirta naga daboola. qaar baa ceelal biyo noo kiciyay gudidana nagala mid ah iyagana waanu mahadnaqaynaa. waxaan halkan oo kale uga mahadnaqayaa inanta la yiraahdo Saamiya Cabdi oo noo soo dirtay iyaduna reer Kuwait $1,000 noo soo dirtay oo iyaduna kaga qayb qaadanaysa abaaraha. inantaas waa reer Kuwait Saamiya Cabdi Xuseen waxay degantay reer Kuwait laakiin Soomaaliland way u badan tahay. aad bay uga damqatay kalideed baa soo dirtay $1,000 wax la'aanta waxay rahaysashada dhaantay baa Ingiriisku small thing better than nothing. waxa weeye haddaynu isku tashano waxa laga yaabaa wax badan inaynu tarno. waa xaafadda ugu dadaalka badan waxaynta maaha waxa la bixinayaa waxaynta maaha waa kartida iyo dadaalka la isdheeriyo weeye. xaafadda Xiradhiig area iyo Sheekh Daahir iyo caaqilka iyo culimada xaafadda iyo haweenkaba waa u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa. waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo baraka ha idin siiyo. xaafadan yar sida la sheegay been maaha bani aadam gacantiisu way iska kooban tahay. inuu qofku wax bixiyo inuu wax qaatana waxa fiican inuu wax bixiyaa fiican. Ilaahay idinkana ha idin asturo. culimada iyo uqaasha iyo haweenka iyo dhalinyarada ku nool xaafadan Xiradhiig iyo masaajidkan Abubakar Sidiiq waxaan dhamaantood leenahay waa mahadsantihiin. waxaan leenahay Ilaahay rag iyo dumarba jasaa khayr Allah idinka siiyo. meeshii ka soo saareenna wax khayr qaba Allah ugu bedelo. waana ogaanaynaa xaafadan si gaar ah waan ogaanaynaa codsigiinana waa la aqbalay. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hanad muqbaahiyaha caalamiga Somali News magaalada Burco.